gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaridka ee wadani ee gobolka Maroodi Jeexe, Weli Cabdi Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku eedeeyay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Xoldoon, isagoo gudoomiye ku xigeenku sheegay in madaxweynuhu ay ahayd inuu Cabdimaalik abaalmariyo maadaama uu soo bandhigay waxyaabo badan oo aanay ogeyn guud ahaanba shacabka Soomaaliland iyo madaxweynuhuba. Sidoo kale, Weli Cabdi Jaamac waxa uu sheegay inay soo heleen caddaymo sheegaya in Joy Ciise, gudoomiyaha jaamacadda Barwaaqo, ay tahay shaqsi ka shaqeeya fidinta diinta Kiristanka, isla markaana aanay ka bixin Soomaaliland ay weli joogto. Geesta kale, gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaridka ee wadan iyo gobolka Maroodi Jeexe ayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa ku eedeeyey inay shacabka ku qasbayso saacad qaaliya oo bulshada badankeegu aanay aboodayn. Gudoomiye ku xigeenku arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalladiisi ka mid ahaa: madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan tagay dugsiga abaarso, halkana waaba joogaa guriga, waan ka hadlayaa isagoo dadka caqligooda qaar ka mida weerarku ah, ayaa waxa uu yidhi dad caqliga aan ka fayoobayn oon diinta waxba ka aqoon ayaa diin aanu uga aqoon badan nahayno anagu mas-uuliyad ka nahay na shuushadaynaya golaha waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Nin Xoldoon la yidhaahdo oo anigu aan u bixiyo khayr doon, ninkaas ayaa Ilaahay khayra siiye, baaris sameeyey, wuxuu ku helay gabadhii madaxweynaha ag taagnayd ee madoobeyd inay ahayd naag Nigeriana oo ah senior Christianity lady, naag aada ugu xeel dheer diinta Kristanka. Macnaha haddii aan waa wadaadadna oran maayo, waa sheekhadna oran maayo, labada af baan diinta Islaamkaan u aqaanaa, laakiin naag diinta Kristanka ku xeel dheer faafitaankeeda oo lasoo dalaxsiiyey oo macnaha front line-ka loo dirabay. Front line waxaan ka wadaa halka ay noogu jiraan innaga Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, iyo culimmada lamidka Ilaahay cimrigaiyo caafimaadkaba ha u siyaadiyee, meeqaamka ay noogu sugan yihiin bay kaga sugan tahay naagtaasi diinta Kristanka. Miyaynu oran karaa culimmadaas waa la bedeli karaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir amba ciyaar ciyaar buu u tegi karaa utar Kristan? Maya, isagoo diinta Islaamka faafinaya lagu kalsoon yahay buu tegayaa. Meeqaamkaasay horta naagtaasi ku sugan tahay background-keedii markii aan raacnay soo xog ogaalsanay, waxaanu ogaanay oon shaki nagaga jirin naagtaasi waxa ay Soomaaliland u joogto in ay tahay hawlo diin faafineed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland annaga oo karaamiya cisiyo sharaf ku ahaynu madaxweyne qaranka yahay, waxaanu weydiin lahayn inoo su-aasha toos u weydiin lahayn madaxweyne, waxa habboonayd markii lagu saxay insaan bay noobaynu qaldami karaa, markii lagu saxay ee xog aadan hayn lagu siiyey, ma waxa habboonayd inaad Joy Ciise masaafuriso Senaad Xoldoon xidho? Annagu waxaan oran lahayn Xoldoon inaad u abaal gudahayde inaad xidhama ahayn islaanta Christianity-ga faafisa ee xog aanu helay maanta Hargeysa joogta ee hore laynoogu sheegay in waddanka ka baxday, xogan lasoo gaarayaana ay sheegayaan naagtaasi inaanu waddanka ka bixin, waxaan soo jeedin lahayn xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay masaafuriso. Sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland annagu hadalkiisii ku karsoon ayaa wax haddana xalay soo baxday, wareegto ka soo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta, oonan u haystay in dee madaxweynuhu maamulo wasaaradaha oo dhan sida dastuurku sheegayo, shakina aanu nagaga jirin markuu madaxweynihii qaranka yahay hadal marka uu yidhaahdo de wasaaradiisu aa xisbi mucaarid ah hadduu doono hadalka madaxweynaha haturo, laakiin wasaaradaha uu maamulo mid ka mid ihi inay inta wareegsato saarto tiraahdo baadhis baan gelinaynaa, de aan waxba loo haystay baaritaanka madaxweynaha inay noogu ekayd. Sababtoo ah madaxweynaha uma taqanciyay wuxuu waan meel la qarsoodi baan ku tegey oo keligay baan ahaayo, dee hal la garto in madaxweynihii qaranka yahay, laakiin de keligay baan ahaa inuu madaxweynuhu markan tagay abaars tag. Tan kalena dee khudbad baabu ka jeediyay way naga daawanaynay, laakiin waa nasiib darro in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay waraaq noo soo dhigeen xalay ay dhihiin waxaanu baadhaynaa, guddi baanu samaynaynaa, aanu ku dabagalo labada dugsi ee la magacaabay ee ah abaars tag iyo Barwaaqo University. Marka waxaan soo jeedinaynaa matii madaxweynahan jirin oo qalad ahayd, mise talow tan ayaa golo ka fuul ahayd
wasiirka diinta oo qaafta isku shaandhaynta ku jiro madaxweynihii isugu gubaya? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Mise madaxweynahaaba dibka istaafurulaystayo isagaa yidhi war waa qaldame walaaqa iga soo daba saara aan dib usoo baarnay. Qodobka kale waxaa maalmahani lagu soo nuqulnuqulaysoon hore uga hadalay saacad kharaaba oo niman ganacsadaalay dibadda ka keeneen oo dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa lagu khasbayo. Saacaddaas $50 baa layidhi waa la siinayaa, dadkii qasab baa lagaga furayaa, askar baa loo adeegsanayaa. Saacaddii qofka uma shaqaynaysa baa laleeyahay, saacaddaada way fadhiisatay. Haddaadan saacadda biyaha ku xidhanina biyihii baa lagaa goynayaa. Saacaddaa niman ganacsadayaalaa leh wakaaladda biyaha xidhiir laloo soo dhex maray saan hore u sheegnay. Tiina ilaa imika xukuumaddu kama iwaantoobin, waxna lagama qabanin. Qodob kaloo qodobka wakaaladda biyaha isaguna khuseeya wuxuu ahaa halkii la odhan jiray Alaam Salla Calaa Maxamed in geed deeble iyo hore haadlay oona hore uga hadalay. Weli dadkii markii aanu hadalay halkii dowladda ku baraarugi lahayd ee dhaliisheeda u qaadan lahayd inaanu toosinayno way ka gubatay. Waxay beddel uga dhigtay inay beddesho guddoomiyihii degmada Daarasalaam iyadoo lagu ciqaabayo warkii aanu sheegnay ahaa sida dadka loogu tacadiyey, oo macnaha aqalxumada xukuumadda ina biixi ay iyaga u tuumayaan inuu guddoomiyaha degmada Daarasalaam uu gacan ku lahaa. Waxaanu runtan ka sheegaynaa inaanu ninkaasi wax gacan una siiya aanay jirin, culaysna runtii aanu nagaga iman. Isaga ninkaa waa la bedelay. Dadkii ahayd cabashadoodii iyo oonkii iyo haraadkii iyo beerihii qalalay iyo xoolihii oomanaa in loo naxariista ahaydna waxaa loogu abaalguday madaxweynaha raaligelisiya haddaad doonaysaan inaanu biyadeysino. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Sm News, Hargeysa.